kulanti haboon idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu ku suganahay magaalada Torino ee waddanka Talyaaniga. Waddankan Talyaaniga waxaa soo gaaray tahribayaal aad u tiro badan oo kasoo tocotima waddamada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waddamo tiro badan oo ka mid ah caalamka intiisa kale. Dhallinyaradaasi ayaa uga soo carara waddamadii ay u dhasheen, xiisadaha colaadaha ee kaaloosan, iyo sidii ay u heli lahaayeen hab dhaqaale ama waxbarasho ama nolol dhaanta si ay iyagu markaasi ku sugnaayeen. Safarka aadka u dheer, xambaarsan caqabadooyin iyo mahlakooyin tiro badan, una dhexeeya geeri iyo nolol, kana hor yimaadaan duruufo tiro badani kadib waxay cagta ugu horeysa soo dhigaan waddankan Talyaaniga iyo jasiiradda Malta. Dhallinyaradan ayaa had iyo jeeraale waxa ay fishaan inay heli doonaan isbeddelka ugu horreeya waaba hadday yimaadaan waddamada midowda yurube iska daa inay helaan nolosha ay ku hamihii lahaayeen ee waxay iyaduna caqabad hor la gashaa nolosha asaasiga ah sida meeshay seexan lahaayeen iyo waxa ay cuni lahaayeen. Barnaamijkan waxaanu ku hurgeli doonaa xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin tahribayaasha Soomaalida nolosha oo ay kala kulmaan iyadana caqabad labaad waddamada kuwaasi oo horo qorshahooda kuma jirin. Dhanka kale, in badan ayaa daawateen barnaamijyo laga diyaariyey tahriinta se maxaa isbedelay. Waddamadii la soo mari jiray oo ay ka mid ahaayeen waddamada Liibiya ayaa xaaladoodii ammaanku ay faraha ka baxday. Maxay la kulmaan dhibaatooyinka soo gaadhay kuwii hore ka duwan? Waa nooqmaan isbeddelkaasi ka dhacay waddamada Talyaaniga, jasiiradda Malta maxay yihiin? Qaxoontida xaaladiisu guud ahaan waddamada Yurub halkay ka maraysaa? Sidee looga baxaa waddankan Talyaaniga? Inta ay joogaan maxay ku sugan yihiin? Halkeebay ka seexdaan? Sidee u maarayaan noloshooda? Dhammaanba su'aalaha iyo qaar kaloo tiro badan waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkan. Waxaanu tegi doonaa meelaha ay ku nool yihiin dhallinyaradani. Waxaanu la kulmi doonaa dhallinyaro fara badan oo muddo aad u tiro badan ama sanado badan baan idhaahday waddankan ku sugnaa. Sidee tahay xaaladooda nolosha? Sidee waddankan se uga sii gudbaan? Intaa iyo su'aalaha kale ee dhallinyaradaasi aanu la kulanno aanu weydiin doonaaba waa kuwa aanu ugu kuurgalayno xaaladda dhabta ah iyo dhibaatada haysata tahribayaasha Soomaalida. Mustafa Amiir waa qaybta kamaradda Aroo Bishaaro Banday ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyey. Telefishinka qaranka ayaana kala soconaysaan qaybta labaad. Halkan aanu ku sugannay waxaa la yidhaahdaa Piazza Castella, waxaanay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee waddankan Talyaaniga. Piazza Castella, magaalada Torino oo aanu haatan ku sugannahay, waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah uguna da'da weyn waddankan marka loo eego xusaska had iyo jeeraale lagu soo bandhigo. Piazza Castella waxaa had iyo jeeraale lagu soo bandhigaa sanad gurooyinka inay yihiin qaar ka mid ah shareekadaha markaasi ugu waaweyn waddankan Talyaaniga. Sidoo kale jaraa'idada ayaa iyaguna ka mid ah kuwa had iyo jeeraale lagu xuso. Dhanka kale, mudaharaadada ay dhigayaan markaa kuwa mucaaradka kuwa ama ka soo horjeeda xukuumadda waddankan ka talisa ayaa ku soo bandhiga iyaguna mudaharaadka, haba ahaadaan qaar ka mid ah xataa cunsuriyiinta ee qaybo ka mid a ciyaaraha ayaa sidoo kale iyo waxyaabaha lala yaabo ayaa waddankan lagu soo bandhigaa. Dalxiisayaashu waxay ka qaataan sawiro taariikhiya, waxaana u yimaadaan inay mar un taariikhda iyo xusuusta u gasho Piazza Castella. Haddaba annagoo ku sugan magaalada Torino, haatana taagan Piazza Castella, waxaa iga dambeeya oo aad u jeedaan sanad guuradii ka soo wareegtay mid ka mid a jaraa'idada ka soo baxa waddankan Talyaaniga oo maraysa 150 sano. Haddaba dhanka kale, waxay isweydiin mudan 150 sano ka hor ummadda Soomaalidu halkeebay joogtay? Waa qarniyo barin ka badan. Maxay qaban jireen awoowayaasheen? Se haddaynu nidhaahnaba Soomaalida jaraa'idkeeda ugu da'da weynayd, sanad guuradii imisaad ayuu u dabaaldegayaa? Waxaa barnaamijkan aanu ku soo qaadanaynaa meelaha taariikhiga ee ka mid a